sida Facebook oo qorsheynaysa inay bilowdo aalad cusub oo la mid ah midka Clubhouse-ka ee aadka haatan loo isticmaalo. Qodobkaas intaan u gudagelin, fadlan waxaan ka codsanayaa dad ku cusub tahay page-kan Faddy Media inaana soo follow garaysid si aan u helno saaxiibadoo kaletana sii share garaysid barnaamijkan, laagtii commentigana nagu dhiirigelisid. Mahadsan. Aynu ku bilownay, shirkadda caanka ah ee Facebook ayaa ku dhawaaqday in ay soo wado barnaamij cusub oo la mid ah barnaamijka Clubhouse-ka oo aadka haatan loo isticmaalo. Shirkadda Facebook malkiileeda ninka la yiraahdo Mark Zuckerberg ayaa ku dhawaaqay barnaamijkani maanta oo Isniina, wuxuuna sheegay in ay shirkadda soo wado barnaamijkaasi oo ugu talagalay macaamiisha isticmaasha Facebook-ga inay isticmaalaan. Aaladan Clubhouse-ka ayaa aada u soo ifabaxday tan iyo markii coronavirus uu ku dhuftay caalamka, taasiyo dad badan ku qasabtay inay guryaha ku jiraan. Milkiilaha Facebook-ga ayaa ku dhawaaqay, wuxuu sheegay in bilaha soo socda ay soo kordhin doonaan barnaamijkaas cusub oo loogu magac daray Live Audio Rooms, kaasi oo dad badan ay qol ama qolal u yeelan doono barnaamijkan lagu wada sheekaysto. Macaamiisha isticmaasha adeegan cusub ama isticmaali doona adeegan cusub ee Facebook haatan soo wada ayaa awood u heli doona inay lacag ka sameeyaan barnaamijkaasi, kaasi oo ka tayo badnaan doona sida ay sheegeen aaladan Clubhouse-ka. Facebook ayaa hore waxa uu ula wareegay shirkadaha waaweyn ee Instagram-ka iyo WhatsApp-ka iyo shirkado kale. Milkiilaha shirkadda Facebook ayaa waxa uu ku adkeeyay carabka in ay isticmaali karaan aaladan ama barnaamijkan cusub qof walba oo haysto app-ka ama application-ka Facebook-ga iyo Messenger-ka, kaasi oo kaliya u baahan yahay user sameysto. Waxaana uu sheegay in lagu qaban karo doodaha, codadna lagu duubi karo. Hadalkani kasoo yeeray milkiilaha shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli aad loo isticmaalo barnaamijka Clubhouse-ka loogu magac daray oo ay dadka caalamka aad u isticmaalaan, gaar ahaan dhalinta Soomaaliyeed oo jaatin ama rooms, qolal jaatin ama group jaatin aad loogu sameeyo. Waxaana shirkadda Facebook-ga iyo milkiilaheeda lagu eedeeyay oo ay ku eedeysay hay-adda ganacsiga dalka Mareykanka ee federaalka ee FTC loo yaqaano inay xagaldaacinayaan ganacsiga xorta ah ee dalkaasi Mareykanka jira, iyadoona horey ula wareegtay kambaniyo waaweyn oo dhanka social media. Qodobkani oo idiin soo jeedinaya anigoo ah Shamaarka Faarax Kuuleed, waanaga intaas. Haddaad ka ishiyo qodobkan, fadlan sii sheergaray, laagtii commentigana nagu dhiirigeliya. Mahadsanid.